mahadsantiin mar labada idin soo dhaweynaya runtii sidaa u jeedaa macaa waxaan ka doodi doonaa saameynta shuruucda ganacsiga ay ku leeyihiin horumarinta deegaanka ganacsiga sidaa daraaddeed sidaa waan ognahay ba shuruucda wanaagsani ama siyaasadaha wanaagsani waxay horumar iyo kobcin dhaqaale iyo shaqo walba ay ka taageeraan bareefadka gaarka loo leeyahay sidoo kale waxay soo jiitaan foreign direct investment at the same time waxay dhiirigeliyaan dadka hal abuuraasha ganacsiga waddan sidoo kale hadduusan lahaynin nidaam wanaagsan ama shuruuc more friendly ah waxay dhibaato ku tahay horumarka dhaqaale iyo shaqooyinka dalkaasi si taas caawa aan ugu doonno aan ugu faa'iidaysano khubradani panelkeena wuxuu yeelan doonaa laba qeyb oo kale ah qeyb su'aalo aan ku weydiin doono dadka nala jooga caawa at the same time waxaan rabaa inaad su'aalo sii diyaarsataan si wax badan aan ugu faa'iidaysano khubrada caawa nala joogo already titledooda waa haysaan dadka caawa nala joogo waxaan rabaa marka su'aalaha inaan gudo u galno waxaan rabaa soo dhawaada mar labaad waxaa jirto hal su'aal oo aan rabo oo dhextaal ah inaan idin weydiiyo before taasna waxaan rabaa intaan ka jawaabin inaad introduction yar ah biographikiina ku samaysaan idinkoo mahadsan sidaan ognahayba nidaamyada iyo shuruucda hadda dalka ka jira sidee u taageeraan fududeynta ganacsiga haddii wax ka khaldan yihiinna maxaa horumar ah oo loo baahan yahay in laga sameeyo shuruucdaasi iyo siyaasadaasi si loo taageero halabuurka ganacsiga ama ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay dalkan ka jiro aad u mahadsantihiin waxaan ka bilaabaa doctor بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين مقعي وعثمان علم قولات وقريقان كود الدولة دمان بانلك إيو كسوقيب قلياش إيو ملاحظة بنكية دا وايد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال شاء سامين تشرعي وكلية هاي قناعسيقا horta waxaa fiicnaan lahayd dadka ku howlan waayo waxa way sharci marka la sameeyo waxaa la geeyaa suuqa u tagaa waa lagu shaqeeyaa marka lagu shaqeeyo dadka gacanta ku hayo ayaa waxay arkaan ama wixii dhaliilo ah uu leeyahay oo ka soo baxo sharcigaas waxay ahayd in mataqaanaa dadka oo hadda kolley waa dadka ganacsiga ama waxaan u malaynayaa meesha waxa u badan businesska bangiyada shuruucda ganacsiga ama la xiriirta miisaaniyadda ama la xiriirta mataqaana maamulka institutionada dhaqaalaha waxaa fiicnaan lahayd marka hore in mataqaana feedback dadka la siiyo laakiin maadaama aad annaga nagu bilowdeen anigu waxaan is leeyahay sharciga wanaagsan iyo siyaasadda wanaagsani waxay qayb ka qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka hadday noqon lahayd institutionada dhaqaalaha maaliyadda hadday noqon lahayd ganacsiga kale ee dalka intii hadda dawladdu ay dhisantay wixii ka dambeeyey dawladdu markay ka baxday kumeel gaarka shaqooyin badan oo shuruuc ah la qabtay marka shuruucdaas ilaa iyo 2013kii soo baxayay oo lagu saleynayay baahida bulshada iyo geediga loo guurayo dalku wuxuu ka guuray system wuxuu u guuray system kale in la iswaafajiyo marka systemkii dhaqaalaha hore u jiray oo ahaa dhaqaale ay dawladdu gacanta ku hayso oo aan private ku shaqo ku lahayn loo guuro dhaqaale ay shacabku gacanta ku hayaan dawladduna ay ka tahay canshuur ka qaadatay tahay ayaa loo guurayaa waxaad dareemi kartaan marka shuruuc badanaa jirayo oo in la sameeyo loo baahan yahay wax badan waa la sameeyey sharciga maalgashiga ka mid ah sharciga institutionna lagu bilaabaa ka mid ah wax kale hadda waxay ku jiraan waxay yaallaan process ay ku jiraan waayo sidaad ogtihiin sharciga in la sameeyahay process dheer oo u baahan yahay marka waxaa fiicnaan lahayd wixii la sameeyey oo la geeyey implementationka ama dhaqangelinta la geeyey dhibaatooyin ka soo noqday inay ka yimaadaan dadka xirfadlayaasha ku shaqeeya arrintaas laakiin annagu waxaan qabnaa wax alla wixii la sameeyey wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa laakiin wixii la sameeyey maadaama aysan ka soo noqonin wax feedback ah waxa waaye sidii loogu talagalay u shaqaynayaan dhinacaas marka dhinaca kale marka laga eego markii la ii sheegayo barnaamijkan
waxaa ku jiraan u malaynayaa Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa community-ga ama bulshada bariga Afrika ka mid noqonaysaa waxaan u haystay marka barnaamijkan uu ku saabsan yahay saamaynta uu ku yeelanayo ku biiridda suuqaasi dhaqaalaha dalka iyo waxa ganacsatada ama bulshada ka shaqeyso ama bangiga haday noqon lahayd ama wax kasta noqon lahayd business ka shaqeysa maxuu ku saameynaya wartaas aan u haystay ya waa loo iimaanay Soomaa okay marka waxa waaye waxaan ku soo koobayaa marka waxaan ka rabnaa dadka shaqada gacanta ku hayo inay problemyaday la kulmeen ku soo celiyaan meelaha loogu talagalay ama xataa anaga nala wadaagaan markaas kadib aan ka bixino wixii aan mataqaan aragteen aan ka bixino insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم ومقعي وقولي عثمان هذه عاد بام سنتين دمان كسوق قيب كلياشة يو بهذا سومالي بانكنا أسوسيشن وكلهم كان قبل قابسي طبعا قريقان كيا لقبها سيدا ويري شرع وسدي سبو لبا وجيبوا لي هاي كو وإنه يهي مدلو باهي باهيدي سجرت ما دام شرعي وحلو باهي ونقضي إن شرعي لصو صاروا هدانا اللغو رقم الفولي marka waxaan isleeyahay financial institution-ka shuruuc badan oo waxa jirto soo baxay 10 sano hadda u dambeysay oo ku meel gaarka laga baxay oo aad u saameynayay financial sector-ka waxa kamid ah sharciga financial institution looga hore oo central bank actiga ah waxa kamid ah muxuu ahaa MLCFT-gi oo asaga naftigiisa ah sharci aad iyo aad muxuu ahaa saameyntiisa ugu leh financial institution-ka waxaan dabcan la qabaa qariiqaanka sidoo yiri laba arrimood baan Soomaaliya ka arkay intaan imaaday dadka hadda joogo ama dawladda ha ku jireeno ama dadka waaweyn waxay ku soo dhaqmeen macnaha institutionada jiro inay yihiin institutionada dawladeed waxaan u gudubnay wax la yiraahdo private lead muxuu ahaa institutions oo wadankeeni wuxuu noqday macnaha free market oo macnaha private leader waxa marka in la isqabasiyo u baahan maskaxdii hore oo dadka ku jirtay waxaan dawladda la sharciga dawladda iyo fulintiisa iyo midkaan hadda ay drive gareynayaan private sector-ka in la iswaafajiyo dadkii maskaxdoodii waxa ku jiray hore oo laga yaabo inay wali institutionadii dawladda ay joogaan iyo dadkan private sector-ka ah oo macnaha free market-ka iyo private sector lead gareynayo shuruucdii marka xoogaa meelahaas waxaan ka arkay inta waddanka joogay inay xoogaa isla qabsigoodii u adkaaday taa waa mid tan labaad context-ga aan ku noolnahay iyo situation-ka waddankeena sharciga marka enforcement lagu sameeyo la rabo inuu fulo waxaan mararka qaarkood daacay in aan loo fiirin xaaladda ama marxaladda markaas institutionadu ay ku nool yihiin si loola ay oo la taabaqaadi lahayn meelahaas marka culaysyo badan baa ka jiro way fiicnaan lahayd si particular sharciyada qaarkood culeysyada ka jira in laga hadlo laakiin waxaan isleeyahay gradually wax fiican baa socdo laakiin waxa aad iyo aad mar walba aan hoosaan uga xariiqayaa in sharciga fulintiisa iyo la isla socodsiiyo iyo marxaladda marka lagu jiro mar walba in la isla socodsiiyo shuruucda marka hadda aad loogu baahan yahay oo wali laalan waxa kamid ah capital market-ki waddanka ana u maleynaa inaan wali aanan maartay aanan la dhamaystirin wax weyn ayuu ka bedeli lahaa financial inclusion-ka macluumaad badan oo wuxuu soo kordhin lahaa dalka horumar u sameeynaayo oo investment and foreign investment in la helo marka sharciyaas naftigeeda in la dejiyo oo la meel mariyo waa wax loo baahan yahay laakiin inta hadda jirto waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin dhaqangelintooda iyo ku dhaqansho in lagu dhaqmo inay u baahan tahay isla qabsi badan oo maartay loo baahan yahay waxaan marka ku soo koobayaa sharciyada aad financial institution-ka u quseeyo oo hadda magacaabay waa baahi weyn oo loo qabo in private sector-ku uu ku dhaqmo waayo sumcaddooda iyo ku xirnaanshadooda caalamka inta kale ayuu hagaajinayaa haddana waa in laga fiiriyo marxalado badan oo waddanku uu yahay inuu ayada mid la jaan qaadi karto tahay marka intaasaan ku soo koobi lahaa wanaagsan xeraalyaha iyo
isbeddel waxaa yimid mataqaanaa waddan ku dhacay dhaqaalaha marka isbeddelka dhaqaalaha dabcan waxbuu keenayaa burburna wuu inagu dhacay markaan ka fiirino xeer sharci hadda sharci baan ka hadlaynay shuruuc waddanka in loo sameeyo oo businesska ku saabsan anigu waxaan aaminsanahay businesska cidda ugu xogogaalsan oo business hadduu maadaama aynu doorannay nooca privateka oo aynu ka guurnay noocii hanti wadaagga ahaa waxaan aaminsanahay free enterprise in aragtida ganacsi ku shaqayn karo in horta marka horese laga qaato dadka ganacsanaya kabacdi ganacsi xeerar badan baa qusayn kara xeerarka aynu ka soo la sheegay oo hadda dawladda laga sugaayo oo nidaamkii dawladeed maadaama nidaam dawladeed inoo dhisnay lagu sameeyo iyo xeerar inooga soo gudbaya caalamka oo la rabo maadaama adduunkii uu sii ballaadhanayo oo maanta aadan keligaa micnihii sharciga adiga aad samaysato keligaa aadan ku dhaqmi karinee caalamka oo dhan la rabo inay maaragtay wada ganacsadaan oo wada shaqeeyaan marka maadaama ay saas tahay waxaan aaminsanahay in marka shuruucda hadda jirta in feedback laga helo wixii la sameeyey oo feedbackgaasna ha dhowto mataqaanaaye bal sharcigii wixii effecti uu leeyahay runtii anigu waxaan waddanka maraan ka shaqeeyey waxaan arkay sharciga waa la keenaa badanaa sharcigu wuxuu inooga yimaadaa hay-adaha caalamka baa raba inaynu sharci samaysanno sharciga inta badan kama bilowdo gudaheenna kabacdina shuruuc badanoo waxaan arkay toos mataqaanaa iyagoo aan si fiican loo lafagurin gudubtay marka shuruucdaas inay shaqaysay iyo in kaleeto waxaa laga rabaa dadka businesska ee ku shaqeeyey aad iyo aad umahadsantihiin waxaan rabaa inaan soo laabto doctor waxaa tahay gariqaan guud gariqaan guud ee dowladda qaranka soomaaliya sidaa ka warqabtidna dowladda soomaaliya wasaarad walba waxay samaysaa shuruuc ee u dirtaa baarlamaanka golaha wasiirada baarlamaanka ay sii geysaa marka waxaa noo faahfaahaysaa doorka xafiiskaaga uu ku leeyahay isku dubridka nidaamyada sharciicadaasi mid gobol iyo mid federaalba ama haddii dowladda ay galayso nidaamyo caalami ah wada mahadsan بسم الله الرحمن الرحيم حفيز قريقان قود وسلدقة شروع ذا دلكة يشيسيدا سكلا مرك لو يرادنا وقرين كدولة دا قفك برايفت كامرك وحيب سنيو وحوتك قرين هدو دعوة قبل قرين وحوتك بوسيشن كاس أيا حفيز كان وحوق جراه يدها دولة دا مركان سوق هذا النوع شروع ذا وحي كبل الأوضان line ministerka ay ka bilaabanayaan markii line ministerka ay ka soo dhamaadaan waxay imaanayaan xafiis gariiqaan guud xafiiska gariiqaan guuda wuxuu ku samaynayaa dib u eegis asaga oo barbar dhigaya shuruucda kale ee dalka iyo dastuurka iyo shariicada islaamka markii uu u arko in mataqaanaa ay dhammaystirmo waxaa loo gudbiyaa golaha wasiiradu waxay markay meel mariyaan waxay geynayaan baarlamaankuna waxa uu geeyaa guddiga qaabishan arrimahaas sidaasaa looga soo shaqeeyaa markii uu baarlamaanka ka soo dhammaado baarlamaanka dhexdiisa uga shaqeeya waxaan u malaynay wax muhiimada ma leh markay baarlamaanka dhexdiisa laftigeeda ayaa mataqaanaa 3 akhrin iyo waxba maraa oo waa aada loogu shaqeeyaa marka u dambeysana baarlamaanka waxaa loo qaadaa cod wuxuu aadaa madaxweynaha xafiiska madaxweynuhu tagayaa markii uu xafiiska madaxweynaha ka soo dhammaado wuxuu ku soo noqonayaa xafiiska gariiqaanka guud markaas kadib ayaa waxaa lagu qoraa joornaal la yiraahdo bulletin official ama official gazette la yiraahdo ayaa lagu qoraa oo lagu faafiyaa
marka saas ayaa mataqaanaa saa waxaa la mid ah heshiisyada caalamiga ayaa la mid ah marka xafiiska garyaqaan guud waa saldhigga dowladnimada dalka waaye hadday noqon lahayd xagga dacwadaha haddii dowladda la dacweeyo asaa difaacayo hadday dowladdu dacweysana asaa u dacwoonayo hadday dowladdu heshiis galayso asagaa heshiiska waxaa diyaariyo dad farsamo yaqaanaha ama sharci yaqaanaha diyaariyo asaa wax ka diyaarinayo asaa la waxaynayo heshiisku marka qaarna waxay ku ekaadaan golaha wasiirada qaarna waxay aadaan baarlamaanka mid kasta oo noqda oo mataqaanaa isaga oo aan xafiis garyaqaanku soo dhihin waa heshiiskaani waa la geli karaa lama galo sharcigaani waa okay asoon dhihinna hore looma wado marka xafiis garyaqaan guud waa xafiis weyn oo heer federaal ah waxa uu la shaqeeyaa hay-adaha federaalka ah marka mustaqbalka maadaama dalku uu ka guuray unitary system oo u guuray federal system waxaa imaan doono xafiisyo garyaqaan oo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu oo wada shaqayn la leh xafiis garyaqaan guud qolyahaasina waxay qabanayaan shaqada xafiis garyaqaan oo federaal ka qabto wuxuu ka qaban doonaa insha Allah dowlad goboleedyada hadda waxa waaye systemka federaalku wuxuu ku jiraa dhismo ku jira ma dhamaystirna sababtuna waxa waaye dastuur dhamaystiran dalku ma leh marka dastuurka la dhamaystiro oo la kala xadeeyo awoodaha heer federaal iyo mataqaana iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu noqonayaa mataqaana wax settle ah oo maamul ah oo lagu wada shaqeeyo noqonayaa laakiin hadda xafiis garyaqaan guud sidiisaba waa heer federaal waaye heer federaal hadduu yahayne dowlad goboleed haddaysan baahi jirin wada shaqayn toosii kama dhexayso marka talo hadday noqonayd talo sharci haddii wixii shaki ka galo hay-adaha dowladda oo sharci ku saabsan asigaa la weydiiyaa marka xafiis garyaqaan waxa waaye waa saldhigga dowladda ama hay-adaha dowladdu inay ku dhaqmaan sharciga si sharciga waafaqsan u shaqeeyaan waxa ay soo saareen ay sharciga waafaqsan yihiin ayuu ka shaqeeyaa intaasan kusoo koobaya insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad u mahadsan tahay sida uu faahfaahaysa oo kaaga mahad celinayna waxaan rabaa marka inaan weydiiyo doctor guuleed caqabadda ugu weyn ee maanta entrepreneurshipka ama dhalinyarada Soomaaliya haysta waxaa waa access to the finance sida ka warqabtana bangiyada Soomaaliyeed at least horumar ay sameeyeen association ay leeyihiin financial inclusion fiican aan socdo waxaa moodaa caqabadda inay weli taagan tahay maxaa is leedahay for experience caqabadaha ugu weyn ee haysta in dhalinyaradaasi ay deyn helaan maxay is leedahay adamaas waa mahadsan tahay su-aashaas dhowr qodob oo aan runtii waa filayay in la weydiinayo waa islahaa caqabadaha access to finance ama regulationada waddanka dhinaca businesska hortaagan marka dhowr qodob baan ka soo qaadayaa oo challengeska hadda jira marka koowaad waxaan leeyahay challengeska koowaad oon arkay waxaa ka mid ah waxa la yidhaha access to the formal banking service waxa la yidhaha macnaha formal banking access inayna u lahayn muxuu ahaaye oo waxa la yidhaahdo banking penetrationka waddanka oo dhinaca inuu aad u hooseeyo oo ay small businessku ay kala kulmaan dhib inuu taas waa caqabad aan arkay waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo high collateral dadka small businessku ma awoodi karaan high collaterals inay maaragtay ay noqdaan macnaha arrintaas waa arrin aan arkay oo startup businesska ah oo yaryar in aysan awoodi karin collateralka ay la kulmaan kuwa ka bixi kara inayna ahayn caqabadda kale oon ogahay oon u malaynayo muddo badan in lagu howlanaa aana welina waxba laga qaban waxaa ka mid ah credit bureau ma jiro wax la yidhaahdo oo ah infrastructure oo dhisan oo qofkii lagu ogaan karo macluumaadkiisa inuu credit worth yahay iyo inuusan ahayn ahaa credit finance taas naftigeeda caqabadda jirto oon arkay baa ka mid ah waxaa ka mid oo sida hadda aan ka sheekaynayna waxa la yidhaha regulatory uncertainty wax la yidhaahdo ayaa jiro oo sharciga in lagu dhaqmo mararka qaarkood ugu fiican tahay laakiin haddana ku dhaqanshadiisa waxaad moodaa small businessku inaysan limitka loogu talagalay sharcigan in lagu fuliyo inaysan awoodi karin mararka qaarkood oo dad ka bixi kara aysan ahayn waxaa kaloo ka mid ah compliance burden waxaana ugu yeero oo ah culayska xagga compliance-ga sharciga MLCFT oo kale muxuu ahaaye marka aad fiiriso xajmigiisa iyo fulintiisa aad buu u weyn yahay haddana
heedaha yararka ama businesska yararka ah inay fuliyaan waxyaabaha loogu talagalay ama KYC ha ahaato infrastructure-ka waddanka oo xaggii ID-ga iyo wixii oo dhan aan dhammaystirnayn information-ka la rabay in la helo oo dhammaystiran sharcigina wuxuu askumayaa maximum wax la yiraahdo in maaragtay loogu dhaqmo taas naftigeeda waan arkay waxaan kaloon arkay waxa aan ugu yeeray lack of tailor financial products macnaha in small business-ka aanan maaragtay product startup-ka ayaga baahidooda ka turjumayo oo loo design gareeyay inuusan jirin taa naftigeeda caqabadaan arkay bay ka mid tahay marka laba kelmadood oo recommendation aan marka raacinaya maadaama la caqabadihii arkay in la sameeyo wax la yiraahdo ama la develop gareeyo specific financial framework with the flexible collateral requirement in la sameeyo oo si ay dadkan small business-ku ay u helaan access to finance in la helo collateral ayaga ay ka bixi karaan in la sameeyo ay awoodi karaan macnaha oo flexible in la sameeyo waxaan kaloo isleeyahay centralized credit reference bureau haddii la helo oo dadka macluumaadkooda qofkaan inuu qof maaragtay aan horay deyn loogu lahayn oo default u soo galay waxaan la heli karaa in ayada naftigeeda ay wax weyn fududayn lahayd inay wax weyn fududayn lahayd waxaan kaloo leeyahay in la sameeyo capacity building program loo sameeyo dadka small business-ka oo aqoontooda iyo business opportunity-gooda kor loogu qaadi karo oo hay'adaha noocaas oo kaleeta la sameeyo marka intaasaan kusoo koobi lahaa caqabadahaan arkay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah in la helo macluumaad qofkan meel laga heli karo sidoo credit worth u noqdo in product baahidooda ka turjumaysa ay bangiyadu iyo financial institution-ku ay u design gareeyaan small startup business-ka iyo shuruucdan adag oo maximum-ka qofka inuu fuliyo ah in loo fiiriyo awood hadba qofba intay la eg tahay ama sharciga inta fulintiisu intuu ka qayb qaadan kara intaasaan dhihi lahaa wanaagsan gulid aad iyo aad u mahadsan tahay runtii waan ka dhawaajisay caqabadaha jira iyo wixii recommendation aan kula qaba waxaan rabaa awkaata inaan weydiiyo su'aal awkaat saa u jeeda gariiqaanku wuxuu sharxay shuruucda loo baahan yahay nidaamyada ay maraan Soomaaliya sidaa ka warqabtana dowladda Soomaaliya shuruucyo badan ay sameysay at the same time waxaa la sheegaa implementation-keedu aad u adag yahay oo weli aan u baahanahay in adiga dowlad ama nidaam implement gareeya for your experience waxaan rabaa maxaan ka baran karnaa as a lawyer ama international wadamadan caalamiga ee horumaray maxaan ka baran karnaa sida ay shuruucda u dhaqangeliyaan ama sida ay u engage garayaan stakeholder-ka sidoo hadda gulad ka dhawaajiyay wuxuu sheegay stakeholder-ka aad inay u maqan yihiin markii shuruucda la sameynayo so marka for your experience maxaan ugu faa'iideysan kartaa xagga khibradaada international market-ka horta marka u horeysa si macnahii businesska shuruucda businesska ay kama duwana shuruucda kale oo caadiga ah mid walba wuxuu u baahan yahay implementation in la implement gareeyo sharci inta la qoro macnahii laatar ahaan loo qoro oo aan la fulinna waxaa ma tarayso marka waxaa isku xidhan oo mar walba ay ku xidhan tahay rule of law sida rule of law aan u fahanno ayay ku xidhan tahay in shuruucdiina loo dabaqo marka waddamada la odhan karo waa success oo runtii macnihii businesskii si fiican bay businesskoodii ay regulatorygoodii ay u hagaajiyeen marka adduunka fiirino waxaa ka mid a waddanka la yidhaha Singapore marka wax kale ma ay samaynin waxay sameeyeen horta shuruucdii way fududeeyeen formationkii qofku markuu rabo maanta business inuu sameeyo way fududeeyeen waxayna ka dhigeen wax cad oo qof walba maaragtay qofkii hadhow aanu raadinaynin yacnii oo cleara midda labaad oo ay sameeyeenna waxaa weeye waxay sameeyeen waxaa la yidhaahdo lahaanshaha ay aad u ilaaliyeen waayo qofku markuu maantoo kale uu investment sameeyo haddii berri dhulkii uu investgareeyey lagu qabsanayo oo aanu ogeyn in mataqaanaayey enforcement hadhowto
dee qofkii maxkamado micnihii wixii sidii cadaaladda ahayd ugu qaadaya aanay jirin micnihii cidina kuma soo dhiiranayso businesska dalka marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye corruption waddan hadduu corruption ka jiro way adag tahay in businessku shaqeeyo marka ugu horreeya waxaa muhiima in la helo institutions oo independent ah oo iyagu enforce gareeya sharciyada micnihii rule of law micnihii rule of law waxaa weeye hay-adahan cidna ka baqaynin iyagu oo mataqaanaayey in micnihii executive-ku haddii uu mataqaanaa hay-adahaas uu awood ku leeyahay oo tusaale ahaan kursigooda kale laga qaadi karo hay-adahaasi micnihii cadaalad ma samayn karayaan marka waxaa weeye rule of law iyo waxa isku xidhan marka waddamada sameeyey Singapore waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo tusaale ahaan oo corruptionka aad ula dagaalamay Rwanda magarad marka aad oo maasan tahay runtii tusaale fiican waa Rwanda Singapore iyo wadamo badan oo kala badan waxaan rabaa inaan soo laabto gariiqan guud doctor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saaka warqabta waxaan ku biirnay East African Community-ga waana market aad u ballaaran oo runtiina fursado badan ay ka jiraan at the same time waa wadamo horumaray oo shuruucdooda aad u adag yihiin marka isdhexgalkaas aan sameynay maxay saameyn ku yeelan kartaa shuruucda Soomaaliya hadda u diyaarsan ama hadda ay horumarinayso adoo mahadsan بسم الله الرحمن الرحيم waxyaabaha oo ay dawladdani ku guulaystay waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida maadaama ay socod badan yihiin ganacsi badanna ku leeyihiin East Africa in ay noqdaan dadka ma ay u tagaan inay la mid noqdaan oo ay xuquuqda ay leeyahaan marka waxaan ka qayb galay negotiation-kii markii Soomaaliya ay ku biiraysay community-gan oo ahaa in qaab dhismeedka iyo qawaaniinta iyo institutionada Soomaaliya inay ka daba tagaan wadamadaas 30 sano la soo dhaafay dhismayay gaabkii inaan buuxino gaabkaas waa la waqtiyeeyay mid kasta waqti baa lagu buuxin doonaa marka la yiraahdo marka maxay tahay saameynta ay ku yeelanayaan dadkeena waxaa laga yaabaa in wadamada aan ku biirayno waa wadamo aan problemka annaga nagu dhacaysan ku dhicin institutionada uu dhisan yahay aad u nooga xoog badan annaga hadda dadkaan maanta hor fadhiya caawa badankoodu waa dad dhalinyaro ah oo aan inta burburku jiray ama dhashay ama ayagoo yar ku soo dhex barbaaray oo aan dawladnimada iyo wax faa'iido ay leedahay iyo yani wanaag ay leedahay aan ma taqaanay aan weli arag laakiin haddana xoog jira ah markaan ka hadalno waxyaabaha laga yaabo inay noqdaan negative waa capacity-ga bulshadeena kaadirka Soomaaliga ah ma noqonayaa mid la tartamo ma taqaanay kaadirka oo wadamada aan ku biirayno waxaa imaan doono in qofka Soomaaliga ay xaq u leeyahay inuu dago ka ganacsado ka shaqeeyo wadamadaas meesha uu rabo sidaas la mid ah ayaa qofka dalkaas ka tirta oo noqon doona markuu yimaado qof ka capacity badan waayo sidiisa businesska qofka iska leh waxa uu fiiriyaa wax soo saarkiisa uu fiiriyaa ma u malaynaa inuu fiirinayo qofka iyo meesha uu ka yimid marka waxaa laga yaabaa marka haddii aanan isu diyaarin ama aysan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta jiilka shaqaynaya haddaysan isu diyaarin inay dadkaas wax la qaybsadaan inay imaan doonto ma taqaan in capacity-gaas oo xogaa ay negative ay noqoto
dhinaca kale waxaa la xoraynayaa socodka xor noqonayo waxaa la furayaa xuduudaha waxaa la mataqaan la qaadayaa canshuuraha waxaa mataqaanaa la midaynayaa maamulada qaar Soomaaliya waxa ay dirsanaysaa xubno baarlamaan oo community ku jira waxay dirsanaysaa garsoorayaal waxay dirsanaysaa kaaliyaal macnaha waa hay'ad loo qaybsado shaqaalahooda waxaan anagu naqaano 4.5 kaliya ayaa loo qaybsanaya su'aashu marka waxa waaye waa in la helaa qof Soomaali ah oo aqoonta leh oo meesha ka qayb gal kale in la helo waa inaan isku diyaarino way marka Soomaaliya waxay ku jirtaa diyaarin in muddo yani wax kasta waa la waqtiyeeyay waqti kasta waxaa laga rabaa in ay ku samayso wax alla wixii laga rabo inay ku gaarto sanadkan gudihiisa shaqooyin lagu dhamaynayaa sanad kasta shaqooyin lagu dhamaynayaa waxaa laga rabaa Soomaaliya inay soo gaarto levelka looga baahan yahay la dhiso institutiono badan oo ka maqan oo ay ayagu qabaan inaan dhisno marka waxaa la rabaa maamulka iyo dawladnimada Soomaaliya in la waafajiyo community-gaasi mataqaanaa in la waafajiyo marka arin shaqo aad u badan waaye runtii waxaan rajaynayaa mataqaanaa inay in laga faa'iideysto oo aan ka faa'iideysan doono waaye waxa waaye haddii xoog shaqo yimaado oo dad xirfadlayaal yimaado laftigooda dalka faa'iiday u noqonaysaa waxaa imaanaya dalka mataqaanaa maalgashi ayaa imaanaya oo dadku qofka oo East Africa community ka tirsanay Soomaali intuu yimaado wuxuu doona ka samayn karaya wuxuu la mid yahay qofka Soomaaliga Soomaaligan wuxuu la mid noqonayaa community-ga dadka intiisa kale marka waxaan rajaynayaa dhalinyaraduna ay isu diyaariyaan oo arintaas in laga faa'iideysto hadii Ilaahay yiraahdo assalaamu calaykum aad iyo aad oo maasta doctore waxaan rabaa markaa inaad u gudbo guuleed adoo mahadsan for your experience waxaa is leeyahay waxaa horumar badan laga sameeyaa financial inclusionka waddankani marka laga hadlayo bangiyada sida wada shaqeeyaan iyo sida bangiga dhexe ula shaqeeyaan waxaa moodaa in horumar badan laga gaaray shuruucda xataa dhaqaalaha in horumar badan laga gaaray at the same time waxaa moodaa haddana in shuruucda ganacsiga ee kale sida ha noqoto exportiga sida licenka ama commercial looga ana all the other shuruucda kale ganacsiga waxaa moodaa inay dib weli aysan sidii la rabaysan ahaynin marka adoo eegaya khibraddaada xagga financial inclusionka sida u wada shaqeeyaan maxaa cashir oo ka baran karnaa si aan u horumarino dhanka privatizationka ama dhanka shuruucda ganacsiga ee privateka waa mahadsan tahay waxaan islahaa wixii oo sharciyada iyo maadaama gariiqaanka guud uu joogo asagaa la weydiin lahaa laakiin macnaha waxaan filayaa financial regulationka oo taabagelinaya financial inclusion inay su-aashu tahay maxaan iska baran karnaa marka aniga waxaan isleeyahay horta bangiyadu waa dadaaleen aad iyo aad bay u dadaaleen environmentii aad u adag bay ku soo shaqeeyeen wax badan oo horumar ah ayay sameeyeen laakiin haddana waxaad moodaa systemka hadda ay macnaha maalgelinadoodu ay ku dhisan yihiin financial inclusionku inuu wax badan weli ka dhiman yahay taasna waxaa keenayso dhinacii sharciyada oo naftigeedii aan dhammaystirnayn infrastructure-kii aan dhisnayn marka waxaan is dhihi lahaa waxaa fiicnaan lahayd in la sameeyo regulationo promote garaynayo financial inclusionka specifically for youth and women macnaha dumarka iyo dhalinyarada in ay macnaha financial inclusion loo sameeyo shuruuc ama xeerar promotion u samaynayo oo soo dhaweynayo in la sameeyo adduunkuna way ka jirtaa macnaha small medium and small enterprise-ka shuruuc oo waxaa loo sameeyaa aad iyo aad uga khafiifsan shuruucda kale oo kambaniyada waaweyn lagula dhaqmo marka kaas in macnaha aad maaragtay si financial access-ku kor loogu qaado dhinaca kale waxaan dhihi lahaa in la xoojiyo oo la promote gareeyo microfinance iyo cooperative waxaan ka wadaa kolley iskaashatooyin hadda way jiraan iskaashatooyinka kalluumaysiga jiraan u malayn kuwa beeraha laakiin in la promote gareeyo iyaga naftigooda oo loo sameeyo capacity la dhiso ayaga ay noqdaan waayo bangiyadu waxaa laga yaabaa maalgelintoodu in ay ku focuskoodu uu yahay bigger macnaha picture laakiin baahida waddankeena marka aad fiiriso waxay dadkeenu 70% in ka badan waa dadka aan waxba haysan oo hoose u baahan dadkaas marka waxay u baahan yihiin dad gaaro
meelaha ay joogaan small macnaha microfinance iyo macnaha cooperative-kooda kor u qaadi karo taas waxaan dhihi lahaa naftigeeda credit guarantee scheme in la helo way fiicnaan lahayd I don't know how the sharia compliance credit guarantee scheme loo heli karo taas waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo laakiin adduunkaas kale waan ku arkay macnaha credit guarantee scheme la siiyo oo qofka line of credit-ka loo furaayo in la guarantee gareeyo macnaha guarantees loo sameeyo si aysan u dhicin waxaan isleeyahay taas business registration-ka in la dabciyo macnaha cost-giisa in la yareeyo waxaa mararka qaarkood dhacdo qof asaga dhanba lacagta uu ku ganacsanayo ay 10,000 ka yar tahay in registration business-ka markuu samaynayo laga qaado fee u dhigmo fee ama ku dhow company weyn fee-ga laga qaado marka small business-ka in la yareeyo registration fee-ga lagu waxaynayo regulation gaara loo sameeyo waxyaabahaas oo dhan loo sameeyo waxaan dhihi lahaa way sahli lahayd dadka naftigooda ganacsanaya oo dumarka u badan hadda waad aragteen dumarkeena inta badan ganacsiga hoos oo dhan ayaga ku jiro in macnaha loo sameeyo wax la yiraahdo financial literacy aad bay u fiicnaan lahayd oo la tababara ayaga naftooda tababara ay helaan ama bangiyadu ha siiyeeno ama hay'adaha kale oo sida microfinance oo kale ha siiyeen in financial literacy-gooda aad loo dhiso waxaan isleeyahay wax weyn bay ka qaadan lahayd marka haddaan soo koobo arrimahaas oo dhan haddii la raadiyo ama la sameeyo shuruuc runtii u nugul dadkaas macnaha day to day life-kooda ama maaragtay $1 a day macnaha uu yahay muxuu ahaaye income-koodu in macnaha loo sameeyo line of credit sahlan in macnaha business registration khafiifa oo ay degdeg u heli karaan loo sameeyo in financial literacy-gooda la dhiso in credit scheme oo macnaha kolley haddii loo samayn karo way jiraan hadda hay-ada waaweyn oo adduunka waxaa jira credit-ka guarantee gareeyo ama inshuur gareeyaa jiro sida miiga oo kaleeto qolo la yiraahdo hadda usbuuci hore waxaan joogay Uganda small farmerska Uganda hay-ad waxaa jirto dalagu hadduu soo bixi waayo ama wax ku dhaco guarantee garayso macnaha productigooda macnaha wax soo saarkooda marka dadkaas oo kale in la sameeyo macnaha waxyaabahaas oo kale in dalka loo sameeyo aad iyo aad bay waxay u macnaha kor ugu qaadi lahayd society-geena baahidiisa meeshay u badan tahay in macnaha la taabageliyo la dhiirigeliyo marka aad aan maaqsantay taasaan waxaan ku dari lahaa wax yar waxyaabaha la arkayo oo dadku ay arkayaan dulduleelada waxa weeye sideedaba waxa weeye dalku asaga oo hal suuq ah oo ay shacabku shaqaale ay yihiin ay dawladdu wax kasta leedahay ayay dawladdu burburtay inta ay dawladdu burbursaneed waxaa dhashay businessyo oo telecommunication oo ku jiro telecommunication public oo ahaa insurance public oo ahaa bankiga public oo ahaa asagoo aan private laga dhiganay dhasheen marka hadda ayagoo aan sharci lahayn ay dhasheen way macnuhu waa lagu kor shaqaynayaa marka waxa waaye waxay u baahan tahay marka in la ishaleeshiyo suuqa xurta aan u guurnay iyo shuruuc dalka u taan la ishaleeshiyo inta badanna waxa ay ka yimaadaan dadka shaqada hayo ayaa dalab ka yimaada dawladdu waxa waaye waa adeegayaal dawladdu adeegay bixisaa waxay u adeegtaa shacabka baahida shacabka ay dabooshaa marka shacabka waxaa laga rabaa inay ka yimaadaan baahida sharciga ay qabaan iyo haddii mataqaanaa sharciga la samaynayo laftigooda inay ayagu qayb ka qaataan waayo waxa waaye qofka expertiga ahi wuxuu qaabeeyaa sharciga laakiin sharciga wuxuu ka yimaadaa baahidiisu qofka gacanta ku haya shaqada ayaa sheega waxa uu qabto marka waxaan rajaynayaa mataqaan in la maarta inay dhammaystiranto hay-adaha dhashay ayagoo aan sharci jirin in hadda sharciga lagu dul shaqaynayo inuu dhammaystirmi doonaan rajaynaya insha allah aad iyo aad umahadsan tahay Victoria iyo guuleed baa runtii guuleed waxaan ku dari lahaay waxaa jira waddan aan wax ku soo barto Japan la dhaho waxay leeyihiin system aad u fiican lahay credit guarantee system allaha kaasoo fududeynaya dadka inay deen helaan at the same time systemkaas wuxuu leeyahay insurance system uu leeyahay hadday bixi waayaan lacagta companies-ka waxaa bixinaya insurance-ka bixinaya waa kaga madcelinaa runtii waa howl aad u weyn oo ecosystem dheer u baahan waaye waxaan rabaa inaan u imaado أوقات وعرّوا إلى كوفيد الصومال وحكوا بيرة السوق عالمية أي كم تاعي ESC African Free Trade Area WTO هذا هوش هذا لبضه مركا وحال الله سمعنا وحكى لما إني ودن كان FDI في عنه هلا أو investment هلا مركا سير الله هلا تافرنان محاز لا هاي الصومالي شروع نوع سيوبا أنت هاي هذا ما سمع يعني سؤال سان فهمي وحواية
qawaaniinta waxaa jira qawaaniin caalami ah jirta oo xitaa intii annaga aan burbursanayn laga shaqaynayay oo annaga laga yaabo hadda iyadoo annagu aynaan input ku lahayn oo aynaan mataqaanaa ka qayb qaadan sideedaba qaanuunka caalamiga waxyaabaha uu ku dhasho sida uu ku yimaado waxaa ka mid ah in wadahadallo la furo oo dawladuhu ay convention ay sameeyaan oo ugu dambaynta mataqaanaa treaty la wada saxiixo waxaa ka mid ah BIT kuwa la yidhaahdo oo ah laba dawladood baa wada gelaya marka shuruucda caamka sida WTO soma WTO waxaa kaloo jirta CISG oo iyana ah trade-ka yani cross border trade-ka sharciyadaas heshiisyadaas macnihii muddo dheer baa laga munaaqashoonayay annagu qayb kamaynaan ahayn laakiin hadda waxaa la rabaa inaan harmonization wax layaa samayno harmonization muxuu yahay waa inaan shuruucdeenna dalka waafajinnaa shuruucdaas macnihii conventionadaas arrinta kaloo iyana muhiimka waxaa weeye BITska macnihii BITska waxaa weeyaan waa bilateral investment treaty marka kaasoo kale waddan baan la gelaynaa innagoo Soomaaliya ah baa waddan kale la gelaynaa waa inaan aad uga fiirsanaa heshiisyadaa markaan gelayno sababtoo ah dadka badanaa waddamada kale waa inaga macnihii xagga capacity-ga waa inaga xitaa informationka waa inaga badan yihiin marka waxaa laga yaabaa clauseska ay heshiiska hadhowto ku daabaya innaga aan saxiixayno in aan dani inoogu jirin baaba dhici karta waxaa dhici karta inay waddankii intay ka faa'iidaystaan haddana wixii ay ka heleen oo dhan ay boorso ku qaataan baa dhici karta laakiin heshiiskay ugu taallaa waa sax marka inaynu marka businesska hadda businesska oo kale waxaa jira ISCs waxa weeye nin investora imaanaya dalku imaanaya Soomaaliya imaanaya wuxuu leeyahay waddankan invest gareynaya arrimahaas oo kale macnihii waxyaabaha muhiimka ah oo businessku inay waayo waxa dhici karta businesska idinka aad hayseen in uu isaguba qaataba oo heshiis ahaan loogu saxiixo marka anigu waxaan aad iyo aad aan u aaminsanahay in ay muhiim tahay in businessku marka u horeysa isagaa dantiisa yaqaana inay iyagu ay ishabeeyaan iyagu ay lobby sameeyaan involvement badan inay sameeyaan baan aaminsanahay wax badanaa markaa dawladda laftigeeda waajib badan baa saaran oo ah inaysan waxyaabahaasi aynu ka faa'iidaysano waxaan mayaa intaa aad iyo aad u mahadsantahay waxaan rabaa markaan inaa u furo dadweynaha atina su'aalaha ay siteen idinka dhamaantiina qof waxaan rabaa fududeeyo oo microphone kala dhaxmara qofkii su'aal qabo amaas barnaamijkan SBA soo agaasintay magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir waxaan su'aasheedu waxay tahay sidee la isku waafajin karaa regulatory ka jira Soomaaliya iyo business ka jira Soomaaliya sidaa wada ognahay waxaa jiro shuruuciyo fara badan ha ahaadaan national ama international kuwaas oo aan si fiican loo dhaqan gelinin ama aan la gaarsiinin heerkii la rabay waxaan rabnaa inaan fahamno marka hore horta xoojinta shuruucdaas ganacsiga ama qaanuunada ganacsiga sidee ayay ugu qayb qaadan kartaa ama u caawin kartaa dhiirigelinta shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka
mahadsantihiin. su-aasheeda waxaan rabaa inaan weydiiyo xeeraale garyaqaanka mar kasta waxaa samaysma taxaaluf ama bariga ahaado ama galbeedka ahaado sidee ogsoonnahay hadda waxaa caraar ku leh waxa loo BRICS oo inaqaan sharci ahaan innagu waxa ogsoonnahay ama Soomaali seenahay markasta waxaan u jeednaa dhinaca waxaan u jeednaa qolyahan westernka ah sidee aynu u jaanqaadi doonaa taxaalufka cusub oo yimi ee dhinaca dhaqaalaha بسم الله الرحمن الرحيم سؤال شهره واه متقانا كبيرستا ururada ama isbaahiyadu waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale way labadaba sideedana dawladda danaheeda waxa ilaaliyo adbadanta dadka maamulka hayo ay u arkaan inay dan u tahay dalka iyo dadku u tahay marka labadan dalka waagii hore waxaa jiri jiray labo xulafo oo ah galbeedka iyo bariga waxaad la socotaan tii bariga inuu burburay hadda waxaa bilowday BRICS bilowday marka waxaa lagu challenge garaynayaa galbeedka arrintaasi marka waxa waaye waa arrin dhaqaale siyaasad military oo isku xirta waaye dawladda Soomaaliya mar waxay ka mid ahayd bariga haddana waxay u guurtay galbeedka haddana waxa waaye waa marna waxay ahaan jirtay dhexdhexaad marka hadda Soomaaliya annaga waxaan la daalaadhacaynaa dhismaha dawladnimada gudaha markii Soomaaliya cagaheeda ku istaagto oo la dhameeyo dhismaha dawladnimada shuruucda loo baahan yahay markaas cidii markaas xukunkaas ay ka fakari doontaa meesha ay aadayaan dalka loo wadayo midda ah ku biirista ururada caalamiga waxaa nooga xiran danaa nooga xiran waxay intooda badan dhismeen intii dawladda Soomaaliya ay ka maqneed saaxadda siyaasadda caalamka dawladda Soomaaliya waxa waaye waa xubin ka tirsan international community-ga marka hay'ado badan annaga baahi u qabno inaan ku biirno problemka jira marka waxa waaye hay'adaha marka lagu biiriyo free maahan waxaa la bixiyaa dhaqaale ama membership wax la yiraahdo la bixiyaa marka hadda waxaa socota marka hadba midda noogu daran ayaa dawladdu ay bixi karto dhaqaalaheeda ayaa lagu biiraa waxaana markaasi loogu jiro dana badan oo mantaqaa siyaasadeed ama dhaqaale ama waxbarasho ayaa dawladda Soomaaliya ugu jiro taas intaasaan ku dhaafayaa okay human capitalku waa ka daaweyn yahay dawladda waagii anigu aan shaqo bilaabay 8meedii human capitalka oo aan dawladda ahayn ma jirin maanta problemka jiro shaqalaantaana ma jirin qofkii ka soo baxo waxbarasho shaqo garantiyo heli jiray awoodda mantaqan shaqaaluhu waa xoog badnayd laakiin hadda arrintaasi waxay u noqonaysaa weli institutionada dhismahoodii weli ma taabagelin markaad fiiriso hay-aduhu weli ma dhisna sababtu maxay tahay qof kasta oo Soomaali ah maanta waxa oo maamulka dadka waaweyn ah waxa maskaxdiisa ku jira unitary system-kiya maskaxdiisa ku jira weli uma bislaan inaan ku qanacno systemkan balaaran oo federaalka oo la qaatay still waxa waaye dhismihiisu ma dhammaystirmana qancin marka institutionada private-ku waxay dhismeen intii dawladda Soomaaliya ay ka maqnayd saaxada haddana dawladdu waxa waaye waa lagu tala jiraa oo mataqaanay waa dhismeeda waa lagu jiraa lama qabo ninkaas in capacity-gaas private-ku uu ka badan yahay capacity-ga oo mataqaan xukuumadda laakiin shaqada private-ka oo qabto ayaa wuxuu ka badan yahay shaqada xukuumadda ay qabanayso dadka shaqaalaha xukuumadda ay qabanayaan ayaa kala duwan laakiin capacity waxa waa same waaye dadku waa dadkii kuwa ka shaqeeya private-ka iyo kuwa ka shaqeeya dawladda labadaba education system-kooda waa isku mid waxay ka soo wada bixin jaamacadaha ama dibadda ama gudaha marka waxba isma dhaamaan waxaa kala duwan waxaan weli taabagelin isla xisaabtankii iyo shaqo qaybintii iyo daadejintii hay'adaha dawladda ayaan weli taabagelin
ayadan waxaan rajaynaynaa inay mataqaan dhismahaas la dhammaystiro marka intaasna ayadan kusoo koobaya insha allah gariiqaanku waa mahadsan yahay waxaa weeye anugu kolley siyaasadda inaan ka hadla ma jecli laakiin waxaan adinka idiin sheegayaa qof markaad qoranaysaan waxaad samaysaan wax la yidhaahdo competent recruitment qofka interview aa marisaan imtixaan baa ka qaadaan runtii muxunaha qofka the best baa qaadataan waayo privateku mar walba wixiisu waa ilaalsadaa dowladdu laakiin weli waa dhismihii waa siduu gariiqaanku sheego dhismihii baa lagu jiraa marka waxaa laga yaabaa arrimahaas xagga competency-ga in xoogaa lagu kala duwanaado waa dhici kartaa wad garanaynaa waddankeenna weli waxyaabo badanoo waxaa ka jira maaragtay loo baahan yahay in la saxo waana waqtigaana sixi doona insha allah marka taasaan oga gudbayaa arrinta regulationkii oo ahayd macnaha see la isu waafajin karaa baahida taallo iyo shuruucda soo saas maahayn hadday taan yara meeshin gareey aan u malaynayaa dadkeennu inta badan waa sabool dadka ugu badan ee maanta daily life-ka la dagaalamayana ma awoodi karaan shuruucda qaarkood oo bangigu markay imaadaan financial inclusion in loo sameeyo shuruucda lagu xiraayo ma wada awoodi karaan marka laakiin waxaa jirto wax la yiraahdo adduunka laga yiraahdo regulatory sandbox inaad maqasheen ma aqaano regulatory sandbox dawladdeenu inay samayso waa laga rabaa sababtoo waxa weeye qofkan waxaa la fiirinayaa baahidiisa iyo sharciga sida la isu waafajiyo for example qof danyar ah oo rabo maanta wax yar oo alaaba in loo maalgeliyo ayaa loo baahan yahay loogama baahna marka KYC bangigu markuu imaado inuu mariyo due diligence ah standard inuu mariyo looma baahno simplified waxa inuu sameeyo sababtoo qofkan waxaa rabaa qofkii inuu macnaha noloshiisa soo saarto laakiin haddaad tiraahdo sharciga meesha ugu sarreeyaan kugu dhaqmaaya qofkaasi ma aadna accommodate garaynin marka waxyaabaha la yiraahdo regulatory sandbox ayaa loo sameeyay iyadoo sharciga laga tagay ayaa waxaa la fiiriyaa qofkan in intee la eg ayuu u hoggaansami karaa shuruucda aan ka hadlayo waxa weeye dawladdu sharci soo rogtay oo bangiyadu inay fuliyaan ahaa la rabaa Soomaa bangigana policy buu leeyahay u yaalo oo ah inuu creditkiisa iyo investmentkiisa iyo maartay dhaqaalihiisa ku ilaalinayo marka si kobic dhaqaalaha uga qayb qaadataan waxa loo baahan yahay lax regulatory in la sameeyo oo shuruuc naftigeeda taas bangiga dhexe oo kala caaw inay joogaan waa fiicnaan lahayd arrimaha KYC oo kala bangiga dhexe waxaa jirta simplify standardize and enhance wax la yiraahdo marka qofka baahidiisa iyo macnaha intuu leeg waa inaad ku salaysaan iyo transactionka ama maalgelinta la siinaayo in macnaha loo khafiifiyo horta saasaa lagu samayn karaa financial inclusion iyo waxyaabo badan oo kale hadda aan tilmaamay marka taasaan ooga baxay insha Allah bangiyadeenna caqabadaha haysta waa ognahay oo correspondent banking ma lahan waxaad martaan third party dawladda waa laga dhawaajaan malaynayo third party baa la maraa arrintaas waa arrin collective responsibility u baahan bangiyada kaliya ma ahan central bank dawladda dhexe waxaasoo dhan baa looga baahan yahay annaga naftigeena bangiyada waxaa laga kaga baahan yahay kula talinaynaa inaad shuruucda internationalka naftigooda aad iyo aad u ilaalisaan sababtoo ah markii correspondent bank laga hadlaayo horta waa bank to bank relation dawladdu qayb bay ka qaadan kartaa waxaan u malaynayaa garyaqaanka joogay kolley xilligii bangiyadu dawladdu lahayd 27 waddan baa la ii sheegay in aan akoonno oo central bank Soomaaliya ku lahaan jiray oo macnaha meel kasta uu macnaha Nostra Foster account inaan ku lahaan jiray marka tii ayada ahayd maanta ma jirta adinka waxaa la rabaa in City Bank marka correspondent laga hadlaayo waa euro based ama dollar based annaga marka dollarize economy baa nahay Soomaa marka haddaad rabto maanta $100 inaad dirto waa in New York ay martaa waayo khasab waayo ayuu New York marin meesha ay u socoto kala ma tegi karto saadaradeed waa in City Bank iyo bangiyadaas macnaha JP Morgan iyo macnaha Goldman Sachs iyo Wells Fargo iyo inaad akoomo ka furataan idinka idinkaga baahayo oo deposit dhigtaan si correspondent relation ku sahlanaado sharciyad iyo macnaha iyo waxyaabo badan oo in la fuliyo ah ayaa ku waxaysa waxa ka ah ID system gariiqaanka waa ka wada shaqeyn jirnay bariga waa ogeen haddana waxaan rajaynayaa inuu soo dhamaan doono oo ID system waayo end users keenan aad loo aqoonin waxyaabaha in lagu aaminaa kamid ah waxa kamid ah AML CFT-gan inuu xoogsan yahay waxa kamid ah maarad KYC-deenu inay standardized tahay oo fiican tahay waxa kamid ah waxyaabo badan oo dhan maarad central bank-eenu inuu asagu naftigiisu guarantee qaadi karo
waxyaabaha macnaha hadday dhacdo regulatory breaches inuu asagu maartay uu qaadi karo shuruuc qaadi karo marka waxyaabahaas oo dhan waa wax collective responsibility loo baahan yahay waxaan ku soo koobayaa su'aasha kale oo ahayd bangiyadeenu maadaama in la kobciyo u baahan yihiin oo la garab qabto bangiyo waaweyn oo dawladda leedahay imaaday maxay private bank u imaan waayeen soo saas ma su'aasha horta waxaan filayaa labada bangi oo imaaday mid waa bangigan Siraat Bank aan malaynayaa iyo Egypt Bank Masr Bank de kulley dawladda ayaa laysan hala siiya tiri anigu waxaan ogaa iyadoo ay laysan kala siinayay lagu sheegay inuu yahay corporate inay service gareyn karaan corporate in loo ogolaaday oo aanan retail banking inay galaan aanan loo ogolayn taas waa wax loogu daneeyay laakiin waxa ogaataan waddanka duu stable noqdo oo wax walba noqdo bangi kasta oo macnaha shuruudaha central bank buuxiyay laysan xaq buu leeyahay inuu helo suuq weyn oo East Africa ku bari inay imaadaan macnaha KBC iyo KCB mu ah bangi weyn oo Kenya marka hadda meel kasto East Africa tagtay KCB baa ku arkaysa waa ka furan yahay meel walba uu ka furay marka inay imaadaan wax diidaya male inaga ayaa la rabaa inaan competitionkaas iska adkayno wallahi laakiin waani hore u sheegay competitive advantage aad leedihiin waxa kamid ah you provide the halal product dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan muxuu ahaa shariica based finance inay helaan taas aad advantage badan ku heli kartaan taa xoojiye standardization kala adkeeya midaan kale oo bangi kala xoogaa dad siyaasadda dawladda qariiqaankan u deynaya dawladda siyaasadeeda ayada taqaan macnaha cidda ay laysin macnaha la siiya leedahay marka taasaan u deynaya waxaan filayaa intaasaan ku soo koobay su'aalihii waa dhamay umalay waa maasantahay aad iyo aad u mahadsantiin runtii waan kaga mahadcelinaa waqtigeena qaaliga haddana waxaan rabaa inaan u waco si closena u sameeyo guddoomiyaha Somali Bank Association Ahmed Shirwac salaam يا مرتدى شرفت له كليغانك جود دكتور عثمان علم قوليد وقات موسى حرسي قوليد عثمان هذه أنا مهلنا يا كنا كان قيمها بدن ومركوه رئيسي كنا كان قبنا مركان إن شاء الله محرجينا إن كل بدن كلا إنت قبل أرتان واحد بدن لقى فائده قوليد عثمان وكمل هذا كي SBA أساس كده كمل ها مركع عاوز بدل كوا كدري ما يا أبوكات موسى إذا مرة والطريقة حق شرعية أوروك SBA كليغان جودنا وهو سؤالك لو بدنا ويدين لهين لكن مرة كلام بلساننا شروع ذا بدنا اللي جود بيدي وأنا كيسوم مرتي حق فاينانشال كه مرة عاو ما هبين كلام بلساننا سجنا شروع بس ويدين دورنا وحنرجينا شروع ذا الدنبه تيور وانا مرتي ومحيد ما دام ذلك دين عارفين لهذين أي شروط بدنا كل حرنا إلا بوسيو ما كنا حنجينا هذا إذا مير لقبة إن شروع الدنبه إلا بس قرينا عدلك أنا غيب كنا نقول إن شاء الله كريقان كنا حر جوتا على يلنا شروع ذا ويدين أنت يسنجار برلمانك بلين ويران أنا أوجانه شروع ذا ورجينا إن شاء الله مركز إذا كان هذا ما سنتهين مرة يرينا أيو هذه هذا ما سنتي كزغيب قلاش الأمانتين شركة النحرية هاي 10 بلابن إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تيم كماتش فلي وحجر فوت جرو وحجر دونا مركا خيارته والسوي استاج دون أنت قبنا كاميرا مركا أنت ونوجوجا إن شاء الله وصورة اللي لنا حسوسا إن شاء الله. هذه أول ما ستقدمي وحارة صبرنا وذقلنا أو فوت جروبه أنت 10 ديارنا أنت وحارة إنا ماشى ودي ما تعرفين كذا هذيك ما أصلا.